waa maalin kale oo madal u noqotay kulanka saaxiibo si online ah uu u dhexmari jiray wada shaqayn dhanka majaajilada ah farxaan diraac iyokiim buuzi ama ibraahim mustafa oo soomaalidu ay u taqaano basadiir ayaa maanta markii ugu horraysay ku kulmay caasimadda dalka ee muqdisho oo ay ku ballansanaayeen in mar un ay ku wada kulmaan soo dhoweyn iyo taageero aan gacan kuramis ahayn ayay dadka muqdisho u sameeyeen kadib markii gaarigii garoonka aadan cadde ka soo saaray basadiir lagu hakiiyey afaafka hore ee garoonka si dadku ay u arkaan riyadii basadiir a ahayd maatinka muqdisho in ay dhabowday gogashaan ku jiibsaday hurdada goodka igu yaacay gasiinkii la iidhigay waxaan gowska oga daayay dad guryihiika yimidbarbfarxaan diraac oo ah ninka codkiisa toolmoon ku laraa turjumaada filmada kimbuzi ama basadiir ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta muqdisho ee basadiir halkan waxaanu e maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aalka dhan mar hadi baadirag fadhiyo wadhantahaymanbarnaamijka ka hadlayn wa wax iska cad marka ayaantanba wajoogaymagaaladamqdisho waxaanan ku sugayay inaan saaxiibkii basadiir kusoo dhaweeyay magaalada muqdisho maantana way dhacday oo ilaahay waa noo suurageliyay aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada muqdisho mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara kutirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay iminkana wax walba iyagu maaragta ilaahay ka sokow dhinaca kale majaajiliista ibraahim mustafa basadiir dabhindhis oo ka warbixiyey soo dhoweyntii koobneed ee bulshada soomaaliyeed ayaa carabka ku dhuftay in loo maamuusay sidii madaxweyne dalkiisa yimid oo kale Kwa... King bila yeye kunifanya nisijlikansmmidda ugu horreysa soomaaliya waan ku faraxsanahay aniga ma isugu yeeri karo la antin kazi. in soomaaliya laiga aqoonsado isagaa u sabab ah shaqo aad u weyn ayuu qabaywuxuu sabab u ahaa in elboorka la igu soo dhaweeyo sidii madaxweynaha oo kale taageerayaasha dhan eelboork ayay yimaadeen waxayna noo taageereen si lama filan ah soomaaliya ayay igu soo dhoweeyeen soomaaliya ayaan soo arkay oo aad u dhisantay isagaana sabab u ah in soomaaliya la iga aqonsado ma dhihi karo soomaaliya qof kale ayaan ku haysta waqtigan hadda la joogo isaga ayaa ii walaal iyo saaxiib ii ah jiifkayga cunadeeda iyo nolosheeda dhan ayuuka mas-uul yahay ninkii aniga wax iigaga baahan farxaan diraac ayuu soo maraya waan ku faraxsanahay sida soomaaliya laigu soo dhaweeyey like ilaa hadda ma aaminsani in soomaaliya sidan oo dhan laiga yaqaanomm kim buusi oo ah majaajiiliista iyo fanaan u dhashay dalka tanzania ayaa soomaalidu waxa ay filmaantiisa qosolka leh la jaanqaadeen markii farxaan diraac oo ah wiil soomaali ah uo kusoo baahiyey baraha bulshadaxximh t vqsi aad ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bay ku aadi kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gelay nbiinkaaga si aada u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto